ganacsatada ka baayac mushtarta liin dhanaanta ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay u iibiyaan liinta iyadoona beeraha ku yaal magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle hadda si weyn ay kaga soo go'eyso. Warbixin murtaasi ku saabsan waxa inoo diyaariyay Maxamed Deeq Yaasiin Maxamed Deeq Alfa. ganacsatada iibisa liin dhanaanta ay ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhac uu ku yimid qiimaha la kala siisan jiray liin dhanaanta oo si weyn ay u isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona beeraha magaalada Jowhar ay ku beeran yihiin liin dhanaanta ay yihiin kuwa si weyn kaga soo geeyso geed miroodka liinta. qaaliya ahayd suuq marko anjigu ah qalaalka ay hadda waa raqiistii xabad baqdi xabad buusanta marka maxay u kala duwan tahay waagii hore iyo hadda? qabowga lagu kala duwan tahay si oo arada ay qabow u noqotay liintana qabow u noqotay. Marka adiga dadka ganacsada oo iibsada maa ku jirtaa mise beer adi leedahay kasoo geysaa? Maya, dadka ganacsada oo iibsada ku jirnaa, marna waa lagu shiiday marna waa ka qayrinaa. Marka tirsiga meeqaa lagu tirsadaa? Tiriska naagaha keenaya 40 kun aa laga tirnaa, 45 konta si un kaleena u kala gadanaynaa. ayaan dhexdas waxaan gadanayni 40 kun atirtaan waa nu soo dhacday sidii hore maa alxamdulilah sidii hore allah nuu xabadii meeqaa gadan? goobta 1000 shilin. goobta meeqaa xabwa? 4 xabo. marka xabad maa dadku u tirisaa mise 100 xabo? ninkaa xabad iga doonan waa siinaa, ninkaa 100 iga soo codsadana waa siiya. marka adi qofka markaa ka gadaysid oo gadisley ahaan u gadaysid 100 xab meeqaa ka siisaa? 45 kun. adna meeqaa ku saara? 5 kun oo shilin. marka waagii hore iyo haddeer maxay ku kala dugan tahay? aad iyo aad ebel boqolkeeda ayakan 7 uga qaadayn, haddana boqolkeeda 34 meelahaas uu soo kala qaaday. lixdanaa la gaday aad mar hore 20 kun, dambe 5 kun aa la gadi jiray. marka maxay ku kala dugan yihiin? waxay ku kala dugan yahaan egeeda ee ebelka noqotay. ma adaa soo gato mise beer adiga leedahay aa kasoo gurataa? aan suuqalan ka gataa. xabadii meeqaa ka bixisaa marka? 100 leelo xisaabe. boqolkii meeqa kun waa? 50 kun. marka adna markii aad sii gadanaysid? 60 aan gataa. 60 maa gadataa? marka faa'iidada kugu jirta noo sheeg bal. 10 kun 5 kun la soo wareed macaa oo ku jira. waxaan ka ganacsada horta liin. liintii ahaatee shilada haddii kaanta laga ganacsado bir meel wax lagu gataaba la ayo daacuunaa meeshaan kasoo dhowba. runku waxaa lagu qaadaa 30. maya 30 kun aa lagu qaadaa, waxaa la gadaa 35. ha ahaatee biyahaana aba loola soo geli karin baa ku go'sanaya meeshaan. marka beer aad leedahay maa kasoo goostaa mise ganacsataa ka qaadaa? ganacsadaan ka qaataa maan beer qaadaa. shiilaan ka qaadnaa, aan ka tirsanaa waa kasii tirsanaa, waa nalaga sii tirsadaa. marka xabad haddii tafaariiq yiraaho meeqaa gadaa? 3 xabo, 2 xabo, 5 xabo, 2 kun. waxaana ugu jirto 1 xabo. 2 xabo 1000, 5 xabo 2 kun. marka maalintii ilaa intee 100 camal ku iibsan? 3 kun 2 kun si ay suuq u kala fiican yahayba. haddana waaba suuq maba jiroba, yaano soo galaa liintii oo dalaad qaadnay, haddana xaraysan. qiimaha liinta la gadooyo waagii hore liinta raqiisa ahayd 15 iyo 20 aan gadanayni, maantana 100 waxaas maraa 7. marka maxaa sababay inay sa suqaa lowdo? waxaa sababay liinta oo maanta oraxda kusoo qaylis oo roobka hadda da-ayni wili miro uu soo bixiina oo wili la gaari. liinta ayaa waxa ay ka mid tahay dalaga sida aadka ay u isticmaalaan shacab weynaha Soomaaliyeed, iyadoona qaarkood loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Africa Cable TV, magaalada Jowhar.